Axmed Madoobe oo ciidamo u daabulaya gobolka Gado qorshe maamul burburin ah oo uu wada Xasan Sheikh oo laga digay dagaal u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo markale laga cabsi qabo inuu ka qarxo gobolka Gado deetay markii ugu horeysay aad soo booqatay fadlan subscribe like aragtidana ka dhiibo mahadsanid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gado isla markaana ay maamul dhisida uga sameynayso halkaasi iyadoo dhaqdhaqaaqyo ay ka wado dowladda federaalka ah Axmed Madoobe ayaana sheegay in dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta dowladda federaalku ay ku hayso gobolka Gado hadii ay si dhaqsi ah ku joojin oo halkaasi duulaan culus ku qaadi doono wararka hoose oo aan helnay waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu heegan galiyay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland isla markaana uu diyaarinayo inuu u daabulo gobolka Gado halkaas oo uu doonayo inuu weerar ku qaado ragga taabacsan dowladda federaalka ah ee dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo maamul dhisida ka wada gobolka Gado wararkii ugu dambeeyay oo aan helnay sidoo kale waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu haatan diyaarinayo qorshihii uu ku weerari lahaa dowladda federaalka ah oo haatan u jihaysatay gobolkaasi Gado war-saxaafadeed saacadii la soo dhaafay ay soo saareen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag looga hor yimid qorshaha ay dowladda federaalku ku doonayso in maamul cusub oo Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gado xildhibaanada ayaa sheegay in ay si hoose ula socdaan xogaha ku saabsan damaca guracan ee Xasan Sheikh ee muddaxileedkiisu uu gabaabsiga yahay iyo in uu doonayo burburinta nidaamka federaalka iyo kan maamulka Jubbaland waan ognahay in faragelin iyo duulaan qaawan oo Xasan Sheikh uu ku hayo dowladda Jubbaland laga soo bilaabo 2013 oo ahayd muddaxileedkiisii 2012 ilaa 2017 isagoo mar labaad sameynaya ficilo la mid ah kuwii hore u sameeyay muddadaasi oo ay ka dhasheen dagaalo barakac dhimasho iyo dhaawac ka dhacay deegaano kala duwan sida Raskamboni Kismaayo Baardheere Dolow iyo Beled Xaawo ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay xildhibaanadu soo saareen waxayna qoraalkooda intaasi ugu dareen in duulaamadii iyo faragelinta loo adeegsaday dhaqaale badan hub iyo ciidanka qaranka iyadoo kooxda Al-Shabaabna ay ka faa'iideysteen oo ay qabsadeen degmooyin iyo deegaano badan ayaa lagu soo gabagabeeyay war-saxaafadeedka